baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga doodeen hindisi sharciyeed ay u soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana mudanayaasha baarlamaanka intooda badan ay dhaliileen hindisi sharciyeedka loo soo gudbiyay markii la rabay in la sameeyo maamul hoosaad waxay u baahan tahay marka hore in la sameeyo wacyigelin dadkii loo sameeyo wasaaraddu ma samaysay waayo waa maay waxa kale u baahan tahay is dhigi karaa maadaama waxa isla degan ay dad yihiin dadkan ay wax kasta ka dhexdhaceen in loo sameeyo dib u heshiisiin wasaaraddu ma samaysay waayo waa maya waa jawaabta qodobka koowaad xulusta la soo xulayo ergada aan loo sheegay in la soo xulayo erga gaaraysa 150 degmooyinka darajada A iyo 105 degmooyinka darajada B qodobka 11aad xarafka ba farqadiisa koowaad waxa ku qoran ergada waxaa soo xulaya wasiirka arrimaha gudaha asagoo la tashanayo xildhibaanada meeshaas yaalla iyo hoosgelin iska ilaaliya ergada uu khayr matalayo jufadiisa oo la soo xulayo inuu wasiirka arrimaha gudaha soo xulo nidaam maaha mana qurxano hadhowna waxa lagu dhihi doonaa meesha waxa kugu qoran in lagaala tashan waxaan rabaa inaan ka hadlo wasaaradda arrimaha gudaha waxyaalahay noo soo gudbisay gobol haddii degmo la dhiso gobol lama dhisi karo laakiin gobol haddii la dhiso degmo waa la dhisi karaa ugu horreyn waxaan rabnaa Shabeellada dhexe iyo Hiiraan inaan ka dhigano 4 gobol arrinta kalena waxaa la qabaa walaalkay mahad xildhibaan mahad oo ahayd maaragtay arrinta oo kala dirida 10% inay soo bandhigi karto xilka qaadisna lagu samayn karo golaha deegaanka mudana guddoomiye mudana guddoon qodobkaas uu qaldan yahay asiga dhan waxaan codsan lahaa in laga saaro maaragtay soo jeedintan wasaaradda arrimaha gudaha waxay keentay in loo dhiibo guddiga maxaa la dhahaa oo ku shaqada leh in loo dhiibo waxyaabo badan oo khaladna way ku jiraan in laga saaro waxyaabahaas oo guddiga loo dhiibo loogu sino kadibna guddiga markuu kasoo shaqeeyo uu u keeno guddiga joogtada waa dareemi kartaa degmooyinka Puntland iyo Jubbaland waxyaabaha u qoran waa dareemi kartiin waxay ku sara kaceen waxa waa maxaa la dhahaa waxay ayaga sameysteen Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Shirbow wararka Aerial TV Jawhar